bilihii iyo isbuucyadii u dambeeyay waxaa soo batay dagaal beeleedyada ka jira ismaamullada kala duwan ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka dagaal beeleedyadan waxa ay sababeen khasaarooyin isugu jiro kuwa nafeed oo leh dhimasho iyo dhaawac iyo khasaarooyin hantiyadeedba haddaba xulka wararka toddobaadka ee Kulan Post ayaynu ku eegaynaa sababaha horseeday walaad beeleedyadan koow isqabqabsi ku aadan dhanka dhulalka daaqa sida asalka ah Soomaalidu waa xoolo dhaqato waxaana hadbo xoolaha loola guuraa meeshii leh biyo iyo baad arintan waxa ay keentay in laba qof ay isku qabtaan dhulka ay xoolahooda daaqayaan kadibna ay colaad beeleed isku beddesho dagaalkii labada shakhsi u dhaxeeyay sidoo kale waxa dhacdo in hal qof uu iska xirto dhul aad u weyn oo xoolihiisa kaliya uu ugu talagalo isla markaasina uusan u ogolaanin in qof kale neefkiisa uu daaqo tani ayaa meelo badan waxa ay ka sababtay isku dhac bulshada dhexdeeda ah arinta labaad waa dib u eegista xuduudaha deegaanada ee la filayo in dhawaan la sameeyo waxaa la filayaa in sanadka soo aadan bilowgiisa dalka laga sameeyo dib u eegis ku aadan xuduudaha deegaanada tani waxa ay horseeday isriixriix iyo isdurjin dhanka suuhdimaha ah oo qof waliba kan kale uu iska ilaalinayo in suuhdintiisa uusan ku soo durqin arintan ayaa iyaduna sidoo kale marar badan waxay isku beddeshay gacan ka hadal arinta saddexaad waa hay-adaha deeqda bixiyo ee aan dawliga ahayn magacoodana loo garan og yahay NGOska iyaguna waxa ay qayb ka yihiin colaad beeleedyadan maadaama ay deeqaha ku bixiyaan in dadka ay hal meel isugu ururaan oo tuulo ama camp ay gaar u leeyihiin ay samaystaan County Commissioner-ka Wajir ayaa si gaar ah arintan uga dhawaajiyay isaga oo sheegay in dhammaantood uu la fariisan doono isla markaasina xal waara arintan laga gaari doono arinta ugu dambeysa waa kala fogaanshaha dadka rasmiga ah ee go'aanka gaarayo iyo dadka goobaha ay wax ka dhacayaan joogo magaalooyinka waaweyn sida Nairobi, Garissa, Wajir iyo Mandera ayaa heshiisyo lagu gaaraa ama go'aano lagu kala saxiixdaa balse dadka hoose ee jooga tuulooyinka si buuxda loogama qaybgeliyo talooyinkaas taasi waxa ay wiiqaysaa fursadaha dagaal beeleedyadan lagu soo afmeeri karo isku soo wada duduubo culimi iyo caamo madax iyo minjo taliye iyo loo taliye iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka kooban tahay waxa ay ku baaqeen in colaad beeleedyadan la joojiyo oo walaalnimo lagu wada dhaqmo la iskuna muujiyo balse ilaa iyo hadda waxaa la isla heli la'yahay xal waara oo arintan lagu soo afmeero haddii ay xanuunno ku daashadeen xoolana lagaga aruursaday hosbitaalo xaaladaada aan waxba ka qaban ka reysa dhammaantood anigaa ku sidee xarunta caafimaad ee dhammaan bulshada ay u riyaaqday hosbitaalka healthgate ee magaalada nairobi waxa uu diyaar kugu ah dhaqaatiir ee aqoontooda iyo khibradooda sareysa kuwaas oo qaarkood leh takhasus gaara halka sidoo kalena lagu diyaariyey dhaqaatiirta takhasuska guud healthgate hospital waxa u dhammaystiran dhammaan adeegyada caafimaad ayadoo qaybta baaritaanka ay yeelaan agabkii ugu dambeeyey oo casriya isbitaalka waxa uu leeyahay qaybta hooyada iyo dhallaanka taasoo la tacaalaysa hooyada uurka leh ilaa iyo xilliga umilitaanka waxaana caawin doona dhaqaatiir iyo kalkaaliyaal xifradooda ay sarreyso wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada kala xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda haddaba horey u gaar hospitaalka healthgate hospital